قمر خاتني شانت كبا واتكمو قني مغرب عمل ومقع هجيرو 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 وانتي وقريبا مقع هجيرو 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 مقع هجيرو شانت كبا واتكمو قني آديات بعد ما سنتين آديات بعد ما سنتين آديات بعد ما سنتين الله يدي كرامي يوم وادي كرامي سنة الله يدي كرامي يوم أينو كنا قلنا بوس شكيني يا ملاين فريني أينو شتغي آديات بعد ما سنتين آديات بعد مرة وادي مرسل حد بوما سنتين بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقهرين وسيرك وسارد عدنتا يا تمرتا وسيرك حيانك وسارد ورفافنتا وعي قليل لقنك أقاسمي أشا قود أقاسمها قود وسارد ورفافنتا لقنك يا وعي قليلتا أقاسمها قود كاشاندقة قدوميها هايدا ما ولوناك قدوميك حيانك قبل كبرد الشيح ما يرد حيانك عاصمتا أقاسم واحدة دا. لا وسارد وسارد معدنتها هي وسارد ورفافيتها لقنك يو عي قلنتها مضح قيبيضة ضماشة قال وينها لماذا وسارد وسارد ورفافيتها هي وسارد معدنتها هاي قرر عليها هذي قفل كل يمرك وفرحه واحبا دمكو يلوه لما المسؤولين تكالي لما تينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روتي فرحاد وين بيت هاي الى المانتا مضاشان ان اسمور في ماتو ان اي وقف بريتين ايا شقال وينه اما هو الوضعنا ذي ان وسارة دكهم ودهم قلين اي دماتي ويدين بحشلنا ايا الهي با مهال لامر فورة والهي با نمو ايا يقول سيماي ان مدادا سيدس انو سيدس انو دن بيي ان انا هادو اقا سيمكود oo somaro afar wasaaradood oo qaranka bilisan xulo soo gule oo hawlihi guud oo infrastructure oo tan ka ama meeshi qaranka dadii iyo dhismayaashii si laga dhisay arimihi gudaha oo amnigiya iyo warfaafintii oo ah meeshi bilaysay ninka siyaasiga ama hanka leh aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidoo kale maanta waan la wareegi doono ama la wareegayo oo igu wareejiyay walaalkay maxamed yuusuf agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta marka xigta waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo fursad ii siiyay in aan markii saddexaad dusha ku qaado waajib qaran iyadoo saddex sanadood ee lasoo dhaafay aan xilal agaasimo guud ka soo qabtay saan horeyd igu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo tan aan maanta la wareegayo waa intii madaxweyne muuse biixi cabdi joogay waan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jaaniska runtii uu siiyey oon u arkayo in madaxweynuhu uu doonayo inuu dhalinyar waddanka la wareegta u carbinayo taas baan insha allah u aragnaa madaxweyne waana kaaga mahadcelinaynaa dhalinyar ahaan aniga iyo dhammaan agaasimiyaasha guud iyo madaxda wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada dhalinyarta ah dhammaan aad nasiisay baan kaaga mahadcelinayaa waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo kale madaxda iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka ee Soomaaliland oo si nafur leh igala shaqeeyey howlaha baaxadda weyn ee wasaaraddu qaranka mas-uulka uga tahay waxaan qirayaa gobonimada xilkasnimada shaqaalaha wasaaradda warfaafintu ku wajahaan waajibaadkooda qaadashaqo waxaana dhex martay wada shaqayn milgey iyo maamuus badnayd taas oo meesha ka saartay sheeko baraleydii iyo baqihii sasku ku dhehnaa ee shaqaalaha wasaaradda laga qabay
مدح ريالو شغالها وسارد ورفافتو وانفتو ظهور ريال قرنك تعب وينجليي ميل هالبولة احنا وقجرة مالها فصح وحي شقيان ساعة ربضان مالها قرنك فصح وقالو يقوى مالي مها اي شقد اللي بتباران وحي الهي مهدية هدي آنان مانتا وسارد ورفافتو وعيقلينتا لقنكا لا يجب بدل يضو ملحظة يشغاله وسارده أنا كلا وش تدبين انت جوغي وساردا وحا شرفي إن المرن يأس قبسي كدعين سيدي وقت يدي هوري عادة نقطي وحا يدلاي هاي اسكتو بنادا مدح إيامتشو تاس أيا قوش هور سيدا ما كايقو ما إلو يدونو شغالي حريرتا أها ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ee ku dhawaadka labada sano wada shaqeyn ay naga dhaxeysay waxaan ii yar sheegi doonaa wax qabadkii muddadii koobnay ee aan joogay wasaaradda aanu qabanay aniga iyo haday noqoto kulli aniga lama jiraa shaqsi waxa ma qabto laakiin waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka imika aan wada joogno Saleeban Yuusuf Cali Koore wasiir guxigeenka wasaaradda Cabdi Nasir Umar Jaamac saaxiibkay agaasimo waaxeedada oo ahaa baalihii aan ku duuleynay shaqada weynaha oo ah cida ku dhacaysa shaqadu iyo shaqada qabanayay dhamaantood iyaga qabtay hawsha aan sheegi doono laakiin waxaan u sheegi doonaa muddadii aan joognay wixii aan activity ga ahayn ee nagu cusbaa aan qabanay ee koila takib lood ee wasaaradda aan joognay waxaan noo suurta gashay inaanu qabanno kow balaadhinta FM yada cusub ee gobolada Sool iyo Awdal Sool iyo Awdal horumay gaari jireen FM 2 laakiin markii aan joognay baan gaadhsiinay ismaa xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyay waaxda Soolna waayay waxaad ogeydeen waaxda Soolna waxay fadhiyeen ama shaqaaluhu ku sugnayeen meel ama madal aan ku haboonayn shaqo iyo qalab aan ku haboonayn laakiin qalab iyo meel ku macquul ah baan u geeyney oo maanta alxamdulillaah Ilaahay waa mahadle inay ku shaqeeyaan waaxda Soolna dib u kicinta xarunta wada xiriirka qaranka oo dib loo hawlgeliyay waad ogeydeen in hore uu gubtay xaruntoodii balse waxaanu sameynay inaanu kicino oo aanu dib habeyn ku sameyno u sameyno meel kale oo ay ku sii shaqeeyaan sidii baan ay ku shaqeeyaan oo ay shaqadooda ku qabtaan dib u qurxinta iyo dib u habaynta istuudiyaha wararka TV-ga qaranka sidaad ka warqabteen istuudiyaha wararka TV-ga qaranku ma u ahayn meel ku macquul ah ama la tarmaya dhigooda mandaqadan aynu ku noolnahay balse maanta waxay diiya inaan wareejinayno isagoo dhamaystiran oo ah meel ku macquul ah mandaqadan aynu ku noolnahayna kaga jira kaalin qalabka haday noqoto oon u keenay kamarado 4K iyo oo kamaradaha adduunka ugu dambeeya iyo meeshaan u qurxinay sida istuudiyasha caalamku imika yihiin wararka duhurka wasaaradda warfaafinta waad ogeydeen TV-ga qaranku wuxuu ka bixiyay warka soo gali jiray heerka warku 4 galabnimo waa xilli xeeriyo fandhaal kala dhacday oo TV-yadii kale ama warbaahintii kale ay sii deysay balse nasiib wanaag maanta marka 12 ka la soo rawaxo ay inamadu soo report risk soo qaadaan 12 ka duhurnimo ayaa warkii u baxaa oo uu la tartamayaa dhigood hadaan ugu horeynba kobcinta xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha waxaanu isla halka wararka ugu nimid iyadoo ay ku shaqeeyaan editoriska ahi beneath albaha loo oran jiray dhowr iyo sagaashadii caalamka laga isticmaali jiray balse maanta waxay ku isticmaalaan latest version software bay ku isticmaalaan oo kuwa ugu dambeeya caalamku isticmaalaan ayay maanta ugu isticmaalaan shaqaalaha oo dhanna badankoodu ay ku wada tababarteen oo tababar lagu siiyey waxaana lagu mahadcelinayaa si gaar ah tababaradaas Maxamed Caqli iyo agaasimaha shaqaalaha jaamac kor u qaadida waxa kaloo tababar siinay agaasimo waaxeedada oo la baray hoggaaminta iyo sida maamul wanaaga shaqaale weynaha oo tababaro badan aan siinay intaas waanu ka dhisnay kor u qaadida
يبقى قبك يا أملي وسارده وسارده حق إذا دمبي ما يلاهين لايتين أما هبينك يوحى هاد عيدك وآد بي أملي إذا ولد بسنترين ومدو بي هيد إن لكن يا هو نقولين عن حق دمبي يجود هان وسارده قبك إذا با سكيورتي دي هجات شني حقه كلب بسسكي حقه هراي استعمضة هيد أملي درد السبب يبل حمدنا وانك قاضني dibu habaynta qaab dhismeedka wasaaradda warfaafinta anuu lama wareegin qaab dhismeed balse waxaan la wareegay skeleton ama qalfoof agaasimayaal kaliyood ah oo jira ee badankoodu laba malaha saddex waxood uun baa waxooga u jireen balse waxaan ku guuleysanay muddadii aanu joognay ee ana ugu mahadcelinaya agaasimo waxeedada iyo wasiirada dhamaantood waxaan ku guuleysanay inaanu structure dhamaystiran sameeyno inaanu madax qaybeedadii dhamaantood magacaawno nawan wan magacaawnay madax qaybadoodii waxa kale aanu sameeyne wasaaradu ma lahayn labada waaxood ee badana madaxweyne ama decreto lagu qoray waxaasi inay waxyaabaha la yiraahdo commandka wasaaradaha oo dhan wada leeyihiin sida waaxda qorsheynta iyo waaxda shaqaalaha labaduba waxay ahaayeen madax qaybado sida agaasimuhu sheegay laakiin ta waa waaxo waliba aan oran karo labada agaasime ee qabteena waa laba ku haboon shaqadaas wax badan oo runtii wasaaradda milge iyo sharaf iyo shaqo badan oo qabtay oo u mahadcelinaya guud ahaan agaasimayaasha gaar ahaan labada cusub ee uga mahadcelinaya iyagoo position cusub fadhiya inay shaqo fiican qabtaan sidoo kale waxaan howlgelinay waaxda filimada waxaan u malaynayaa oo markii horeysay ee waaxda filimadu ay sameeyso xitaa xafiis ma lahayn markaan nimid laakiin waxaan u sameynay xafiis waxaan ay sameeyay filinkii koowaad oo u soo baxay 2020 baan jeclaa inay filinkoodii koowaad uu dhameystirmay iyo waxa kale oo iyadana aan structure-ka ku darnay oo aan u dhameystirnay waaxda dhaqanka ahayd uun sidaa idin sheegay qalfoofun balse maanta madax qaybeedkeedii agaasimaheedii iyo dhammaanteed dhameystiran yihiin runtii waaxdaasi waxay ahayd waax in badan la hagraday isla imikadaana aanan wax badan anu aaminsanayn aan u qabtay laakiin iyagu waa i mahadceliyeen waad maasa laakiin weli waxaan u arkaa waaxda maxamedow inaad waaxda insha allah xaqeeda musiin doonto waaxda dhaqanka aan la qaban doonto haddu waa la yidhaahdo sidoo kale waxaan waaxda dhaqanka mar haddaynu ku jirno waqti yar ka hor ama xafladii u dambeysay xilwareejinee labadii wasiir wasiirkii hore warfaafinta uu kala wareejinaynay iyo biyaha wasiirkeena cusuba inala noolaa allahu naxariistee abwaankii weynaa fanaankii musiishankii ciyaar dhaqanyaqaankii allahu naxariistee busi haloo duceeyo busi faatixa ha loo maro allahu naxariisto allahu naxariistee marxuumkaas oo ahaa joker qayb weyn kaga jiray waaxda dhaqanka allahu naxariisto waxaa kaloo nu mahad celinayaa agaasime cabdiyare dadka yaqaanaan laakiin cabdiyare waa waxa weeyaan soomaali marka la yidhaahdo dadka muusiga qoray aqoon ahaan u bartay muusig waxay aragnay la garaacoona isagoo la qoro waa ragga ugu khabiirsan waa ninka ilaa dalka intii lasoo galay ilaa maanta waaxda dhaqanka isku haya odayga u ah isku yagleela cabdina waxaan leeyahay ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo oo kuu duceynayna adigana waxaa kaloo samaynta waxaanu samaynay wasaarad ahaan agaasimo guud may lahayn wasaaradda warfaafintu muddadii ay soo shaqaynaysay arkiifiya da maamulka oo waxay ahayd dee malaha inaad sheego may ahayna laakiin waa sheegayaa wax kasta waxba la qaran maaye waxay ahayd meel agaasimo waaxeed kasta uu haysto shaambadiisa oo nin kastaaba shaambad gaara wato arkiifiya aan shaqaynayn qof kasta agaasimaha guud shaambad gaara leeyahay laakiin sida sharcigu dhigayo dastuurku waxaanu midaynay dhammaan shaambadihii waxaanu ka soo reebnay hal si referenceka muhiimadda ugu weyni dadku garan maayeena waa reference in warqadda koobiga ah iyo tasaxda ala kala garto oo reference numberku waa inta keliyate lagu kala garto wasaaradaha inay warqadani sax tahay iyo inay been tahay
waa meel qoro ku kaydisa taana iyadoo qalabkeedii iyadoo aan dhameystirnay waxa kaloo sameeynay xafiiska diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo awal loo oran jiray wasaaradda qalab badan baa la keenay haddana mooyaalo wixii doona lahadlahayay laakiin maanta xafiiskaas waanu sameeynay waxaanan ku hambalyeynayaa cabdicasiis cabdirashiid cali sheekh runtii oo keligii xafiiskaas jooga diiwaangeliyay dhammaan wax alla wixii qalab wasaaradda yaala isagana waan ku hambalyeynayaa waxaa wasaaraddu rool badan aanu ka qaadanay xanuunkii covid 19-kii oo runtii wacyigelimo badan dhammaan ay ka sameeyeen wariyayaasha iyo fanaaniinta abwaanada dhan kasta oo wacyigelin ah waan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii howlaha sida fiican uga qabatay dejinta siyaasadaha waaxda qorsheynta runtii wax badan bay qabatay iyaduna oo siyaasadihii qorshihii shanta sano iyo qorshihii sanadkaba ay sameeyeen marka taasna waan ugu mahad celinaynaa dardargelinta baraha bulshada ee wasaaradda warfaafinta badanaa social mediaheeda aad uma cuslayn ka hor intaanan iman waayo dadka waaweyni waxay aaminsan yihiin mass media ama mediaha tv-ga iyo raadiyoga iyo waxaas balse maanta waxay kaga jiraa door aad u muhiim ah waxaanay la tartamayaan dhiggooda kale waxaan ugu mahad celinayaa arrintaas agaasimaha soolna cumar maxamed faarax iyo maxamed gaaban oo ku caan ah oo ah madaxa onlineka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaa kaloo raacinayaa mahadcelinta nin ballan naga dhexaystay ballantu waa qaane haddaan wax kala tiri waayo hal baan u odhanayaa waa khadardhayna ninka la yidhaahda waa ninka gacanta ku haya youtube-ka wasaaradda isagoo 40,000 maraya ayaa ku yidhi maalintaad boqol gaadhsiisaynu kulmaynaa maantana wuxuu marinayaa 420 ayaa like ayaad markii qura arkaa waanu mahad celinayaa sidoo kale waxaan hirgelinay ama dib u kicinay localkii tv-ga oo xidhnaa dib baan u kicinay waxaan ugu mahad celinayaa injineerkii isagu isku xil saaray ee sameeyey waa sidiiq madaxa tv-ga localka ah waxaanaanu soo iibinay kii inaga xumaaday 1000 buu ahaa kilowatt laakiin maanta waxaa inoo yaala mid 3,000 ah marka waa ilaahay baa mahadiisa tahay waxaa kaloon iyaduna jirtay ciyaarihii gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland baahintiisii oo runtii iyadana wasaaradda warfaafintana magac u soo hoysay daawadayaashii iyo dhegaystayaashii tv-ga iyo raadiyoga iyo warbaahinta qarankana kor u qaaday guulna aanu ka gaadhnay waxaan xasuustaa maalintii lahaa bahalkaas warbaahinta ma samaysa waayo hore umay maalimihii intaynu garanana lifekan lasa sameeyo ee meelahan kumaynu jirin intan dambe oo tv-yo brefad ah ama bogosyaa sameynayey markiina la yidhi xagga ciyaaraha markii la yidhi tv-ga qarankaa qaadanaya runtii qayb naga mid ah oo weliba wasaaradda ka mid ahay aad bay uga baqeen oo ma qaban karna bay yidhahdeen mas-uuliyaddaas laakiin waxaan uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta cabdinaasir iyo annaga ayaa runtii ka gaadhnay inaanu ku adkaysanno oonu qaadanno wasiir ku-xigeenkuna aad buu ugu dagaalamay hadday wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha tahay iyo hadday meel kasta tahay taasna guul baynu uga gaadhnay taa waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shaqaale weynihii wasaaradda warfaafinta oo sida gobonimada ah iyo iyaga oon cid waxba weydiin cid shaafaa jirqin cid kelmad odhan habeen iyo maalin dhexda u xidhnaa hadday noqoto ciyaaraha gelinka dambe iyo kuwa habeenkiiba waan idiinga mahad celinayaa tiimkii guud ahaantiina waxaa kaloo iyadana wakhtigii coronaviruski ama covid 19-ku waddanka saameeyey aanu samaynay annagoo u mahad celinay wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland oo iska kaashanayna barnaamijkii lagu taminayey lifeka waxbarashada online baa waxbarashada waxaa lagu dhigayey online baa lagu dhigayey markaa taasna ilaahay waa lagu guuleeyey in ardaydii guryahoodii iyo goobahoodii iyagoo ku sugan aanu gaadhsiino waxbarashadii howlaha socda agaasimo guud aan kugu wareejin doono haddii aad maqashay ama aad ka warwaraysay wasaaradda warfaafinta waxay kugu wareejin doontaa dayn dayn kugu wareejin maayo lacag baan kugu wareejinaya maanta waxaan kugu wareejin doonaa qalabka idaacadda waxaa wasaaradda warfaafinta ka xun
idaacaddii weynayd balse qalabkii lacagtiisii oo ah $16,000 iyadoo curaara baan ku haynaa oo sannadkii hore kaaga soo hadhay miisaaniyaddeedii sannadkii hore taas waad haysataa insha allah waxaan rajaynayaa inaad dhammaystiri doonto idaacadda weynna dalka wada shaqayn doonto wada gaadhi doonto waxaa kaloon kugu wareejinayaa dhismaha xarunta dhexe waa taa inaga qabanaysaa waqooyiga oo isagana lacagtiisii aan kugu wareejinayo lagu dhammaystiray haddu waa la yidhaahdo ood isagana adigu la wareegi doonto oo dhammaystiri doonto taas waa taas waxaa kale oon noo qorshaysnaa ama aan wadnay shirkii kulley agaasimo waxeedada ee koowaad sannadkan aanu galnay sabtidii hore intaan xilka laynoo kala bedelin ayaan isna saddex qodob oo muhiima oon isla sii qaadanay inaan ayaan kugu sii baraarujin doonaa waxaanu samaynaynay dib u habaynta saddexda istuudiye ee radio hargeysa radio hargeysa istuudiyaasheedu waa waxaan u malanayaa waa dhisme waxaa ugu dambaysay 12 sano ka hor in wax laga qabto balse nasiib wanaag maanta miisaaniyadda ayay kugu jirtaa lacagtaasi agaasimo guud aad ku heli doonto hawshana halkaabaad ka sii wada doontaa waana kugu ducaynayaa waxaa kale oo aan rajaynayaa in iyadana aada loogu baahan yahay duubista kaydka radio hargeysa radio hargeysa waa idaacadda ugu faca weyn leh ee geeska africa ama af soomaaliga dadka ku hadla idaacadda ku hadasha ugu faca weyn leh 2004 baa la saaray waxaynu haynaa kaydkeedii oo ilaa lixdamaadkii ku jiraan oo aad laakiin aan digital ahayn taasna qorshaynu ugu jirtaa inaad ka dhigno haddu waa la yidhaahdo digital aynu ka dhigno oo si aynu uga faa'iidaysano oo aanay noqon taariikh iska dugoodo meel taala waxaa kaloo jiray bakhaarka wasaaradda oo runtii ku yaala meel aad u yar kakan waad arki doontaa oo istuudiyaasha dhexdooda ku yaala kaana waxaan rajaynayaa meeshiina agaasimaha maamulka iyo agaasimayaashu way ku sheegi doonaan meeshaan u rarayneyna waanu diyaarsannay kaana waxaan rajaynaya inaad ka riri doonto oo halkaana wariyayaashu ay noqon doonto meel ay wax ku sii akhristaan agaasimo guud yaataa ee igu sii muhiimsan waxa weeyaan waxa agaasimayaasha iyo annaga naga dhexaysay hadduu la yidhaahdo isla xisaabtankii sannadka oo kolley wasiirku markuu yimaaday wasiir ku-xigeenkuna waa kan in la isla xisaabtamo sannadkii hore waynu qorshaynu lahayn waxaynu lahayn buug yare buug yarihii maxaa qabsoomay xaggee khaladku ka yimid yaa khaladka sameeyey ma wasiirka ma dhiijiga ma wasiir ku-xigeenka mise agaasimo waxaydka in la isla xisaabtamaa shaqaday qurxisaa marka taasna waa kuu taalla si isla xisaabta kaa u yimaado iyo shii 2020 oo ay soo daraafgareeyeen si aad u dhammaystiri lahaydeen waxaa sannad iyo 9 bilood ee lasoo dhaafay anigoo kaashanaya madaxdii iga sarraysay aanu soo fasaxnay barnaamijyo badan oo hore wasaaraddu kharashka ku bixin jirin oo ku wajahnaa wadaniyadda iyo la dagaalanka qabyaaladda ganacsiga dhaqanka dalxiiska iyo xoolaha nool iyo dhaqaalaha dalka kuwaasi oo kor ugu qaaday daawadayaasha iyo dhagaystayaasha warbaahinta qaranka waxaan rajaynayaa intaana aad sii xoojin doonto mujeeda agaasimo guud ayaan rajaynayaa waxaan mahadii waxaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ku boorinayaa inaad ula hawl gashaan agaasimaha guud ee cusub sidii milgaha lahayd ee aad iigu garab istaagteen shaqada waxaan idinku dardaarayaa inaad maskaxda ku haysaan inaad ka shaqaysaan taabagelinta danta guud ee qaranka idan eegin waxa yaryar meelaha yarre maynarka ah danta guud iyo qaranka saad ugu dhabar adeegteen taas baan idigu boorinayaa agaasimahana saad ila shaqaysan iyo si wanaagsan inaad ula shaqaysaan aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oon ku dheeraaday hadalkeeda oo runtii qiimo agtayda iyo sharaf badan ku leh waanan u mahad celinayaa waxaa kaloo oon kelmad ka odhan doonaa wasaaraddii aan la wareegayey ama mas-uuliyaddii wasaaraddii macdanta iyo tamarta oo aan maanta ahay agaasimaheeda guud aanan la wareegi doona hadduu alla yidhaa la wareegeyna anigoo kaashanaya wasiirka madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaan ballan qaadayaa inaanan noqon mas-uul lagu hungoobo oo aanan khasaarin kalsoonidii madaxweynahaygu ii muujiyey waxaan noqon doonaa mid ku shaqeeya talobasasho iyo wada shaqayn wadareed ee wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaan idii ballan qaadayaa shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta inaan idinla shaqeeyo cadaalad iyo sinaan inaad noqon doontaan dhammaantiin gacmahayga midig iyo bidix dhammaantiin
balse aanan idii dhageysan doonin kulay nuxnuxdu waa badan tahay waxaan ahay baan u maleynayaa nin ka dhareegsan oo aan cidna cid iga baqi doonin insha allah haddii alla ilaah waynaan isbaran doonaa shirarkeena iyo kulanadeena inagu sheekaysan doonaa wiilbaa idii rajaynayaa dhammaantiin kelmad baan odhan doonaa saaxiibkay maxamed yuusuf oo runtii yidhi waxaan ugu wareejin doonaa wasaaradahooda qurux badan iyo haa dhisma qurux badan agaasima guud anigu kugu wareejin maayo dhisma qurux badan laakiin waxaan ugu wareejinayaa meel balse waxaan ugu hagaajinayaa meel hal abuur iyo ay joogaan dad masqaxdooda iyo ilaahay hibada u siiyey ay qurux badan tahay dad goob ah oo sharaf iyo karaamo leh iyo meel halbowlo qaranka u ah oo marnaba aadan dareemi doonin meeshii quruxda badnayda ka timide laakiin qalbiyo qurux badan baad la kulmi doontaa adu alaydha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.